waxaan soo badanayaa oo soo kordhaya maalmo maalinta ka dambeysa fahamka Soomaaliland laga haysto dooda garooshiyaha leh ee garta leh ee runtii waxa weeye ay mudnayd inay maanta ay garooshiyo caalamiga ka hesho dunida iyo dowladaha hadday noqoto Afrika iyo hadday noqoto dunida Islaamka iyo hadday noqoto dunida kalaba waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bogaadiyay doodii ay xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ay xalay ka yeesheen qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland. Sidoo kale xildhibaan Cabdikariin waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalka Itoobiya. Waxaan doonayaa ugu horreyn inaan runtii ku hambalyeeyo xildhibaan Gavin Williamson doodii ixtiraafka aqoonsiga reerka Soomaaliland ee runtii uu horgeeyay baarlamaanka Ingiriiska. Xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale ee runtii dooda kala qayb qaatay waxaan soo dhaweynaynaa guriga baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ee shalay ku qabteen 17 bisha ahayd. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Runtii qaran ahaan taariikhda reer Soomaaliland iyo taariikhda dalkani taariikh dheer bay soo martay. Maalinba meel bay soo taagnayd doodaasi iyo runtii xidhiidhada diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliland. Beryahan dambe maalinba maalinta ka dambeysa maalinba geed soo mariyay waxay muujinaysaa dowladnimada Soomaaliland iyo runtii hanqaadka iyo halka ay marayso. Waanay sii socon doontaa insha allah qadiyada Soomaaliland maalinba maalinta ka dambeysa waxay gaari doontaa adduunyada iyo runtii golayaal iyo fagaarayaal caalamiya iyo xidhiidho cusub oo dowladda Soomaaliland insha allah ay la yeelan doonto dowladaha kale ee dunida. Waanu soo dhaweynaynaa qaran ahaan runtii dowladnimada inoo hala qaaday iyo halka maanta aynu marano waxa lanagu majeeranayaa marxaladihi kala duwanaa aynu kasoo gudubnay oo maantana meel wanaagsan inoo maraya. Berrika maalina meel ka sarreysa aynu higsanayno. Waxaan u baahanahay inaynu nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo runtii nidaamkeenna aynu isku dooranayno ee doorashooyinkeenna iyo dimuqraadiyadeenna inoo halkaa kasii hana qaado oo halkaa kasii socoto. Waxaana soo badanayaa oo soo kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa fahamka Soomaaliland laga haysto dooda garooshiyaha leh ee garta leh ee runtii waxa weeye ay mudnayd inay maanta ay garooshiyo caalamiga ka hesho dunida iyo dowladaha hadday noqoto Afrika iyo hadday noqoto dunida Islaamka iyo hadday noqoto dunida kalaba. Waanu soo dhaweynaynaa Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa.